wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa kulan wacyigelineed oo ku saabsan ka hortagga dacadyada ka dhanka carruurta iyo haweenka ku qabatay magaalada Burco. Kulankani wacyigelinta oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa loo qabtay ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, cuqaasha haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana kulankani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo mas-uuliyiin kale. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr. Cabdi Suudi Ibraahin iyo Raha Cabdiraxmaan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani wacyigelineed. Runtii kulankanaanu maanta halkan isugu nimid waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo kordhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan inagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka, iyo kuwii magaalada ee community-ga iyaguna hogaaminayay. Runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor loogu qaado aqoontooda iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dhalinyaradeena finance-ka inagu soo noqonaya haddii la idhaahdo. Kulankanna waxaa iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda UNDP. Maalmahan dambe waxaynu ognahay inay awal waxa jiray tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhexay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa la soo sheegayaa hablo badan oo la farxumeeyey oo lana dilay oo ay ugu horreysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Hargeeyo oo Caynaba ka tirsan. Marka shirkeenna baa daaran inaynu wacyigelin dirno. Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay cuqaal, mas-uuliyiin, dhakhaatiir iyo dadweynaha kala duwan ee tababarkani loo qabtay. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha xishooto, diinta ha loo noqdo, hugeeda ha la qaato, arageeda ha lahaato, siminaaro badan ha loo qabto, xukuumadduna ama bood ama dhac ama odayaal ha khafiifiyaan ama ay khafiifin xilku idinku idin saaray. Dumarku waa beed, haddii beed bannaan la dhigo milicdaa qarxisa. Waxaan leenahay habluhu ha is ilaaliyaan, ha is wacyigeliyaan, meelaha qaarkood yaanay gelin. Xagga boliiska, anigu waan wakiil ka ahay gobolka Togdheer, iminka halkan ka joogo sarkaal ahaan, arrintaa laga hadlayo kufsiga waanu soo dhaweynaynaa in laga wada shaqeeyo oo annagana maadaama naga soo hordhaco nagu soo hordhaco nala kala shaqeeyo ana aanu sidii aan uga shaqeynaynay iyo si ka fiican uga shaqeyno. Tacadiyada ugu dhacaya jinsiga dadka qaar jinsigooda ama waxa loo yaqaano gender based violence, kaasoo insha allahu tacaala maanta aynu iskaga xog warami doono, tababar fiican aynu ka qaadan doono. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo oo munaasibaddani soo xidhay ayaa bogaadiyey maamulka cisbitaalka iyo ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Sidaa ogtihiin walaalayaal, beryahan dambe tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaa ina ku soo biiray oo berigi hore waxaynu arki jirnay kufsi keliya oo arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ka wacyigelino. Inta maanta halka fadhida waa intii cayaantii bulshada ugu 2 sanaed wey, iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNDP oo inoo soo qabanqaabisay kulankan wacyigelinta ah, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Shakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.